ururada haweenka Puntland ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen khudbadii xalay uu jeediyay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani taasoo ku aadanayd ku baaqida nabadda iyo tanaasulka dawladdu ay qaadatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso isla markaasna dawladdu guddi u saartay dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay isla markaasna dib loogu celiyo magaalada gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee dawladda Puntland khatro warsame jaamac iyo haweenka qaybahooda kala duwan oo kulankan ay isugu yimaadeen ayaa ahaa mid ay ku muujinayeen taageerada go'aanka ay qaadatay xukuumadda Puntland ee xal u helidda magaalada Boosaaso qaar ka mid ah haweenka ka hadlay kulanka ayaa soo dhaweeyay khudbadii madaxweynaha oo kuna amaanay inuu u turay shacabka reer Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Dani waxaan leenahay madaxweyne aad ayaan kuugu mahadcelinaynaa ilaahay ba mahadii u sugnaatay aad ayaan kuugu mahadcelinaynaa aad ayaan ugu faraxsanahay go'aanka geesinimada leh aad qaadatay oo aad ugu turtay dadkaaga iyo dalkaaga maatadaada soo barakacday aad ayaad ugu mahadsan tahay waana sidii lagu yaqaanay hoggaamiye daacad ah wixii lagu yaqaanay aad samaysay waxaan leenahay waa guuleyso insha allah bismillaahi kariim anagu waxaan xoojinaynaa oo ku faraxsanahay baaqi madaxweynaha oo xala soo baxay waxaan leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin dadkeena iyo dalkeena dagaal uma rabno Puntlandnimada waa muqadis waxaan rabnaa in dowladdeena aan ilaashanno gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee dawladda Puntland khatro warsame jaamac ayaa u mahadcelisay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay si uu ugu turo dadka iyo dalka waxayna sheegtay in gabdhaha reer Puntland dal iyo dibad dadaal ugu jiraan si ay isu garab istaag lahaayeen dadkii ka barakacay guryahooda ku hadlaya magaca ururka haweenka Puntland salaan ka bacdi halkan waxaan u soo fariisanay inaan ayidno hadalkii madaxweynaha geesinimada lahaa sharafka lahaa ehelnimada lahaa geesinimada aad u badan lahaa baan ayidaynaa madaxweyne aad baan waxaan ugu faraxsanahay kelmaddii aad xalay ku hadashay hadalkii xalay kaasoo yeeray madaxweyne waa arrin farxad gelisay dadka Puntland jooga iyo dadka dibadaha jooga oo reer Puntland iyo ummadda Islaamka oo dhan aad bay ugu farxeen madaxweyne aad baa u mahadsan tahay Ilaahay ha ka ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo dhibaatadii ka dhacday Boosaaso joojinteeda aad amarka ku joojisay madaxweyne annagu haddaanu nahay ururada haweenka Puntland sagaalka gobol oo Puntland shaqada waa ka socotaa gurmad walaalahooda ka soo qaxay Boosaaso gurmadkoodii ayay ku jiraan hadda ilaa dibad ilaa dal gabdhaha Puntland madaxweyne waa isku xiran yihiin waxaan u sheegaynaa shacab weynaha Puntland inay ka qayb qaataan waxa dhibta ku dhacday haweenka u badan iyo caruurta insha allah bismillaahi kariim annagu gurmad baanu ku jirnaa waxaan ka codsanayaa anoo magacii ururka haweenka Puntland ku hadlaya ama magacii haweenka Puntland ku hadlaya inaynu dowladdeena iyo dadkeennaba aan garab istaagno dadkeenna maatada inaan garab istaagno dowladdeena inaan garab istaagno suweyska cayta warbaahinta dowladda garow